gudoomiye waxaa faahfaahin kooban naga siisaa maalinkii saddexaad diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka iyo sida ay wax u socdaan. bismillahi raxmaan raxiim. waa mahadsan tahay. maanta waa maalintii saddexaad oo diiwaangelinta. ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay 25 murashax oo u tartamayo gudoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. waxaan rajaynaynaa birrita oo jimco ah, inkastoon gelinka dambe aan shaqayn doono, inaan soo gabagabayno. maalinta sabdiga ahna ay noqoto hadal jeedintii murashaxiinta. waxaan rabnaa doorasho hufan, ka fog musuq maasuq. waxaa jira, waa og tahay, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. waxaan rabnaa inaysan meeshaan golaha uusan noqon golo lacago lagu bixiyo iyo musuq maasuq ay ka dhex bilaabato. marka doorasho hufan, qofka murashaxa ah uu ku qanciyo qofka dooranayo sababta loo dooranayo ayaan rabnaa inay meeshaan ka dhacdo. hadal jeedin iyo fursado ay xildhibaanada kale kula hadlaanna waa leeyihiin, laakiin doorashooyinkii hore u dhici jiray oo lacagaha la bixin jiray oo musuqa uu aad u badnaa, waxay arrintaas ay wiiqaysaa oo ay dhibaato ku tahay dowladnimada. marka waxaan rabnaa geedi socodka dowladnimada in la adkeeyo, la xoojiyo. doorashadana waxay aasaas u tahay arrinkaas geedi socodka lagu dhisayo dowladda. marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maalinta birita ahna aan soo gabagabayno diiwaangelinta. labada maalmood oo ku xigtana ay noqdaan labadii maalmood oo hadal jeedinta. waxaanan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanada intaba u codayn doono dabcan, in yacni doorashadaasi ay noqoto doorasho hufan, laga fogaado wax walba oo caqabad ku ah dowladnimada. marka intaasaan rabaa inuu kusoo gabagabeeyo. guddigan waan isla qaadanay arrinkaas, yacni inay noqoto doorasho hufan oo integrity leh, oo yacni wax haba yaraatee qaladaada aan lahayn inay meeshaan ay ka dhacdo. waa mahadsan tahay.